إن كبدن بقول يكتون قيس ويسقو شرادات كدبر كايا نافضة أيا برسابك حيانك قبل كبو ولا تام عديق عرتن وقيبي راشن يسقو شراد دقيق سنكر بيه سليد تمر عارا يشراب يدور دات كدقاء انكرا يسود ويين وضياش ايا وحقرات كدقاء انكرا ورورا وغورين تيال كاسيك الله ياسي وينو سود ويين وحقبت كتام عديق عرتن يقول الشيخ مركزين اي تلابة لتاي تلابة مهمة عدد كان نافضة اي نبركة اي مركزين راشيك اللو قيبية اي سوينو مهد عليي شركو انا اقول عاقل اسماعيل عبد عبد السلام وحان قال لي يا هلك كل وحا الى هاي كاني ونو قسو ديوي برا صابك قبلك او امنك انو اسكرب تاقلناي او كل ما هتسيا هاي سيدا او بحيي ادتك او سيي او باهن دقالها الا دقالي يو ويساقو او كالاوغي هاي تاس مهد باندو كعليني دا دتك اسوكا كوبان دتك النافضة دتك اندهالا دتك وايال كتل عسان ايا دمان با ويحل اللمدا dadkaas oo dadka dhimir waxa ka mid ah aan dhaafay madal ku jiro dadka dhimirka dhamaan ba dadkaas deegan walba ay ku baahsan yihiin aan deegaan aad arkaysaan oo saaka loo si rasmi ah loogu qaybinayo deeganka warwid aan uu soo gaarsiiyay bara saabka gobolka ayn jaamac waxa dhiga la yiraahdo jaamac ee deeg artan oo wax qabadkiisii ugu horreeyay intii la magacaabay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa dawladda Soomaaliland oo ka qayb qaadatay dadaalkaas oo jindi ku soo bixisay aan saaka u qaybinaa anagii uqaasha iyo ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka ugu garabsiiyay iyo maamulka degmada aan dadii la noloshay xukuumadda ka socota oo dadka baahan iyo dadka danyarta lagu tala galay oo 150 qoys ah 80 qoys oo kamid ah waxaanu siinay wuruud oo dadkii dhimirka wax ka qabay nafaqaha indhaha laa ee toddobaadka qoys ee halayna waxaanu ku tala galayna insha Allah deegaanada ku dhow iyagana ay sida ururadu sheegeen dadkii baahnaa iyagoo kala ay joogaan dadkan waa dhimirka wax ka qabaan badankoodu oo wakiiladii dadka maskaxda wax ka qaba iyo curyaamadii naafadii dadkii maaratay ee jinsiga wax ka qabay deegaanada kalena deegaan walba intaa in leeg baa lagu sheegay degmada wuruna waxay xukuntaa 14 deegaan xubin deegaan waxaan maanta aad iyo aad ugu baahi badan tahay marka hore barakac baa jira barakac waa mid ka soo qaxay xagga galbeedka ee gobolka Togdheer iyo mid ka soo barakacay xagga gobolka Sanaar iyo mid ka soo barakacay degmada xagga Nugaal Xudun iyo mid ka soo barakacay Sanaag Bari intaas baa maanta wuxuu waa joogan haday tahay hay'ad haday tahay barasaab haday tahay odayaal shaasi ugu yini ee wax musuqmaasuq ma kala kulantay raashiqinta la qaybinayay ama wax laydka musuqmaasuq oo laydka laydka maya maya wax dhiba ma hanaan arag jamiya gobolka barasaab waan ku maasuq jigeedi qaybiyay jaamac dheeg artan بريس دقيق سنكر سليد شراب تمر يعني الليدو مرتا وحمش ماسوق اللي ذكر قال يا اللي ذكر دعي متشر يا راشد مايا مايا سعة دارا لأنه لو جو قيبي وتكون مه سنتي يكون نو صدر الله هنا قد شاهد السمرية شيء يا هم العلم راشد يا وسكرية محمد عيسى وداني ورركة تلفزيون كعالمي جاه سم نيوز وورود